kadib muddo ku dhow 20 sano oo umuran ka taagnaa dhul ku yaala buurta dabla taagay ee degmada gacanliba ee magaalada Hargeysa ayaa maanta heshiis laga gaaray khilaafka dhulkan ayaa u dhaxay qaar ka mid ah ciidamada qaranka Soomaaliland iyo dad shacab ah oo labada dhinacba ay sharci ugu haysteen deganaashaha dhulkaasi Sultan Xasan Maxamed Axmed iyo Sultan Aadan Cawl Cilmi oo halkaasii ka hadlay ayaa sheegay in heshiis rasmi ah laga gaaray khilaafka dhulkan oo soo jeetay muddo ku siman 20 sano oo sida ay sheegeen ay dadkaasi si iskood ah ay u heshiyeen dhulka kan oo ahaa dhul la isku hayay muddo dheer ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhinacayga taagan qaybo kamida iyo anagu oo shicibka halkan degana ayaa isku dhacay kadib halkan waxa ka dhacday dhacdo la yaab leh oo dilba ka dhacay waa lagu kala yaacay dhulkana dhul aad u fara badan buu ahaa oo shicibay ciidan isku haysto calaaya kulli xaal muddo dheer kadib waxaanu maanta oo ay taariikhdu tahay 22-kii ama 23-kii bisha 8-aad aanu heshiis muuraha ka gaadhnay dhibaatadii halkan ka jirtay ka dhacday isaasigii oonu ku soo afgooynay oonu ku gaadhnay heshiis muuraha iyadoonu muddo dheer dowladda hoose daba soconnay oonu xafiisyada hortaagnay muddo iminka laga joogo 7 sannadood iyo in kaloo ka horreysayba taasoo aanu doonaynay inay halkan xalliyaan arrinta shicibka iyo militariga dhex taala hase ahaatee ay dhammayn kari waayeen oo annaguna aanu ku daalay oonu ku kaba beelay maanta waxay noqotay inaanu ka heshiinay dhibaatadii halkan ka dhacday waxaananu ku heshiinay qodobo halkan ku qoran oo aanu u qaybinay madaxda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan waa noo triga waxa kaloon caddaynayaa dhulka kan inuu leeyahay sharci oo dhinaca aanu seenina ay sharcigii sitaan annaga dhinaca iyaga kalena aanu sharcigii sidanno marka waxa weeyaan maanta waxaan soo gabagabeynay muran dheer waxaananu ugu baaqaynaa cid kastoo ay qusayso in hagardaamadii hore na gaadhay aanay dib noo gaarin ciidanka qaranka waxaanu leenahay soo dega dhulka aynu maanta ku heshiinay waxa kaloo halkan xusid mudan oo ka sheegaya labada deere halkaa ka dhisan waxaa la siiyey baanu maqalay nin ganacsadaha waa dhulkan isku haynay dhibaatadu ay ka dhacday waxaanu leenahay ninka ganacsadaha ee dhulka oo u deeran yahay dhulka maanta waanu ku heshiinay annaga leh adigana wixii kaa galay waanu qiimeynaynaa waa ku qiimeynaynaa waanu ku celinaynaa wixii qarash ciid iyo dhagax iyo shaqaalaba kaa galay waxaan ahay suldaan xaafadda degan waxaan dadkan labada dhinacba suldaan baan u ahay muddada arrintu taagnayd intaa waan eegay waxaas la ilaahayow ilaahay waxa hore dhacay ma waxa dambeeyaanay dhicin in badan baa dhibtaasi taagnayd dadkuna dhegtu taagnayd dowladdii arrintaa dhegtu taagnayd ana kan laso qolooyinkii dhagaa doonaya inay ka dhex qaadaan oo ka heshiiya iska taga meeshaasi way dhammaatay dadkii lahaa ee isku haystay ee dhibtu ka dhacday baa leh maanta anana siyaasaanu markhaati ka nahay sanaadiintoodiina waanu nahay sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gaanshaanle cabdirasaaq xasan dalmar iyo saddex xarigle maxamed tubeec good oo ka mid ahaa ciidamada qaranka soomaaliland ee goobtaasi deganaa waxaana ay u mahad celiyeen cid kasta oo ka shaqaysay isku soo dhoweynta labada dhinac ee dhulkaasi hore isugu qabsaday suldaanku maadaama markuu eegay ee dowladdii hoose waxba ka qaban weyday ciddii loo xil saaray hawsha waxba ka qaban weyday waxaan mar labaad suldaanka ku ammaanayaa siduu hawshan uga shaqeeyey siduu ciidanka qaranka u soo dhaweeyey siduu ciidanka qaranka u soo dhaweeyey siduu hawshii dhibtii halkan ka taagnayd u dhameeyey siduu waxa weeyaan xirfadda leh ee waxa weeyaan uu khilaafaadkii faraha badnaa ee muddada soo jeetamayey ee dadka dad fara badan ka faa'iidaysteen ugu guuleystay baan suldaanka mar labaad ku ammaanaya dadka shicibka waxaan u sheegayaa in askartu ay yihiin dadkii iyaga ilaalinayay ay yihiin dadkii iyaga difaacayay cid aan degsiima haysan cidna meel kuma qabsan karto dowladda hooseeyada marka hore degsiimaha bixisa markay meeshu wanaagsanaatana askariga iyadaa ka kaxaysa waxaan leeyahay qolada maxay dowladda hoose iyo xildhibaanadaba marka hore waxa wacan in shaqada qofku uu qabanayo uu xirfad iyo aqoon u yeesho haddii aanu aqoon iyo xirfad mid toona u lahayn waa inuu xalkeeda bartaa habka dhaqanka iminka tani ku dhammaatay oo kale waa inuu arrimaha ku dhammeeya waxaanu laakiin u mahadnaqanaa salaadiinta maanta hareerahayga joogtay arrinkayagii intaa soo jeetamayay nadhax murgay ee weliba cidina kalena dabka kadib muddo ku dhow 20 sano oo umuran ka taagnaa dhul ku yaala buurta dabla taagay ee degmada gacanliba ah ee magaalada Hargeysa ayaa maanta heshiis laga gaadhay khilaafka dhulkan ayaa u dhaxay qaar ka mid ah ciidamada qaranka Soomaaliland iyo dad shacab ah oo labada dhinacba ay sharci ugu haysteen deganaashaha dhulkaasi Sultan Xasan Maxamed Axmed iyo Sultan Aadan Cawl Cilmi oo halkaasii ka hadlay ayaa sheegay in heshiis rasmi ah laga gaaray khilaafka dhulkan oo soo jeetay muddo ku siman 20 sano oo sida ay sheegeen ay dadkaasi si iskood ah ay u heshiyeen dhulka kan oo ahaa dhul la isku hayay muddo dheer
ciidan ka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhinaca ay taagan qayb ka mid ah iyo anagu oo shicibka halkan degana ayaa isku dhacay kadib halkan waxa ka dhacday dhacdo la yaab leh oo dilba ka dhacay waa lagu kala yaacay dhulkana dhul aad u fara badan buu ahaa oo shicibay ciidan isku haysto alaayo kullu hal muddo dheer kadib waxaanu maanta waa taariikhdu tahay 22/23 bisha 8-aad aanu heshiis muuraha ka gaadhnay dhibaatadii halkan ka jirtay ka dhacday isaasigii oo aanu ku soo afgooynay oo aanu ku gaadhnay heshiis buuraha iyadoo muddo dheer dawladda hoose daba soconay oo aanu xafiisyada hortaagnay muddo iminka laga joogo 7 sannadood iyo in kaloo ka horreysayba taasoo aanu doonaynay inay halkan xalliyaan arrinta shicibka iyo militariga dhex taala hase ahaatee ay dhammayn kari waayeen oo annaguna aanu ku daalay oonu ku kaba beelay maanta waxay noqotay inaanu ka heshiinay dhibaatadii halkan ka dhacday waxaananu ku heshiinay qodobo halkan ku qoran oo aanu u qaybinay madaxda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan waa noo triga waxa kaloon caddaynayaa dhulka kan inuu leeyahay sharci oo dhinaca aanu seenina ay sharcigii sitaan annaga dhinaca ayaga kalena aanu sharcigii sidanno marka waxa weeyaan maanta waxaan soo gabagabeynay muran dheer waxaananu ugu baaqaynaa cid kasto ay qusayso in hagardaamadii hore ina gaadhay aanay dib noo gaarin ciidanka qaranka waxaanu leenahay soo dega dhulka aynu maanta ku heshiinay waxa kaloo halkan xusid mudan oo ka sheegaya labada deere halkaa ka dhisan waxaa la siiyay baanu maqalay nin ganacsadaha waa dhulkan isku haynay dhibaatadu ay ka dhacday waxaanu leenahay ninka ganacsadaha ee dhulka oo u deeran yahay dhulka maanta waanu ku heshiinay annaga leh adigana wixii kaa galay waanu qiimeynaynaa waa ku qiimeynaynaa waanu ku celinaynaa wixii qarash ciid iyo dhagax iyo shaqaalaba kaa galay waxaan ahay suldaan xaafadda degan waxaan dadkan labada dhinacba suldaan baan u ahay muddada arrintu taagnayd intaa waan eegay waxaasla ilaahayow ilaahayow waxa hore dhacay ma wax dambe yaana dhicin in badan baa dhibtaasi taagnayd dadkuna dhegtu taagnayd dowladdii arrintaa dhegtu taagnayd ana kan laso qolooyinkii dhegaa doonaya inay ka dhex qaadaan oo ka heshiiya iska taga meeshaasi way dhammaatay dadkii lahaa ee isku haystay ee dhibtu ka dhacday baa leh maanta anana siyaasaanu markhaatika nahay sanaadiintoodiina waanu nahay sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gaanshaanle cabdirasaaq xasan dalmar iyo saddex xarigle maxamed tubeec good oo ka mid ahaa ciidamada qaranka soomaaliland ee goobtaasi deganaa waxaana ay u mahad celiyeen cid kasta oo ka shaqaysay isku soo dhoweynta labada dhinac ee dhulkaasi hore isugu qabsaday suldaanku maadaama markuu eegay ee dowladdii hoose waxba ka qaban weyday ciddii loo xil saaray hawsha waxba ka qaban weyday waxaan mar labaad suldaanka ku ammaanayaa siduu hawshan uga shaqeeyey siduu ciidanka qaranka u soo dhaweeyey siduu ciidanka qaranka u soo dhaweeyey siduu hawshii dhibtii halkan ka taagnayd u dhammeeyey siduu waxa weeyaan xirfadda leh ee waxa weeyaan uu khilaafaadkii faraha badnaa ee muddada soo jiitamayey ee dadka dad fara badan ka faa'iidaysteen ugu guulaystay baan suldaanka mar labaad ku ammaanaya dadka shicibka waxaan u sheegayaa in askartu ay yihiin dadkii iyaga ilaalinayey ay yihiin dadkii iyaga difaacayey cid aan degsiima haysan cidna meel kuma qabsan karto dowladda hooseeyadaa marka hore degsiimaha bixisa markay meeshu wanaagsanaatana askariga iyadaa ka kaxaysa waxaan leeyahay qolada maxay dowladda hoose iyo xildhibaanadaba marka hore waxa wacan in shaqada qofku uu qabanayo uu xirfad iyo aqoon u yeesho haddii aanu aqoon iyo xirfad mid toona u lahayn waa inuu xalkeeda bartaa habka dhaqanka iminka tani ku dhammaatay oo kale waa inuu arrimaha ku dhammeeya waxaanu laakiin u mahadnaqanaa salaadiinta maanta hareerahayga joogtay arrinkayagii intaas u jiitamayey nadhax murgay ee weliba ciidina kalena dab